بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتم بقى وسلامتهن سيد ونكسن أدوس وقيب قشين هبين كيلا فري يهبين هرو هبين كيلا بعض هيد يعاوبة يعني أديات بينور هالجي دي سي سيد ريلندن أيوسو بوحيين إسلام مركانا أيو عمرين تضباطك دقنك الصومالي ده إيرلندن لو قبطو مركو هوري و الحمد لله إلهي مهدي ويان إلهي إني نقوم هل نغنو أفرت قاردوز كالاني مني أما شانت قاردوز كالاني مني صومالي دين عوال بكاتي مدية أين قول كاكو كورانو أو أين مارك تدقن كيني أفكيني يفكر كيني أن يعني سويدار سنو ينو خشاكي سنو وإلهي مهدي أنت هذا بديت وحنا ما هذا نقيا وأبال وين وأن اللو بكرن إن نقوله أنت قبل قابسي برنامج كان إسكو كان كانتي هوش يو تعب أنت على الجلسي إسكو كان كانتي سنة كسي هل كان إيه هرجي سبع إلهي كأبال مريو وأيان حمد عاشور يو دكتور جامع موسى جامع إلهي هنود دايو aan hawlaha aan ka yimid marka la qabanayna kulkay daacadii ku jirto un bay sidaa u hirgalaan ay meel gaaraan adduunyada dadkii seenay horo marteen arkaynana
cidda dhistay ee horumaris waa cidda oo kale daacadka ah hawlaha inay wax u qabtaan ay wax meel gaadhsiiyaan ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo dad badan oo caynkaa oo daacada hawlaha ka aanha ilaahay ha ina siiyo intaa dabadeed waxaad iga guddoontiin salaam aan idinka sido dadkii reer jabuuti ee ahaa intii aanu asxaabta ahayn ee aanu ku wada jirnay dhaqanka iyo horumarinta suugaanta iyo afka oo uu kow ka ahaa wasiirkeenni dhaqanka aadan xasan aadan balalow intaa kadib aan hadalka uun galo iyo hawshii yani halkan inoo taal caawa aynu bilowno sida la sheegay ee uu rashiid iyo suldaanba ay sheegeen aan waxaan qaadanayaa qaybtan hore oo ku saabsan waxaynu halkan u fadhinay waa dhaqanki horta habeenadan oo dhan waxaynu ka hadlaynay wixii waxaan la yidhaahdo imagination oo ah suuraynti ama mala awaalki oo yacni dood badan oo qurux badan xaggan ay ka dhacday bookfairkii hargeysa marka laga soo bilaabo ilaa habeenadan caawa waynu ka gudbaynaayo xaggii dhaqankeennii oo iyaduna ah waxyaabaha aynu u nimidnay iyaynu u gudbaynaa kolkaa sida uu rashiid iyo suldaanba sheegeen xeerki yaynu caawa ka hadlaynaa xeerkani horta soomaalidu xeerka way wada lahayd xeer ciisase deed waa ka keliya ee ka hadhay xeerarkii ee qodobaysan ee dhisan ee weli jiray lagu dhaqmo soomaaliduna xeerka weli uu sii jiraa oo u nool yahay soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama odaydii xeerkuba ay arrimaha ka bilaabeen meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa kolkaa xoolo ma ahayn dadku xeerka waa la wada lahaa in soomaalidii iyo xeerkani uu yahay wax kii soomaalida uu ka yimidayna qodobo badan iyaad kolkaad u fiirsato iskaga mid ay yihiin gaar ahaan magta marka la bixinayo magtu waa isku mid garta marka la fadhiyo geedaha la fadhiyo garta la qaadayo sida loo qaado iyo sida loo hadlo iyo sida garta loo qaado iyo siday u qaybsan tahay xeer soomaaligu waa isku mid waxaa kaloo yacni aad ka arkaysaa inay isku mid yihiin waxaa jirtay maaso la yidhaahdo gabay hadraawitriyo dhulgariir la yidhaah gabaygaa waxaa ku jiray beyd odhanaya haddaan dhaar carriyo caagan iyo haddaan dhaar carriyo caagan iyo dhaar cad kugu dhaarsho abwaanku markuu taa fasirayay wuxuu yidhi qofka marka la dhaarinayo soomaalidu dhaarinayso ee laleeyahay marag fur inta halkaa la soo joojiyaa sidaa loogu goobaabay markaasaa labada fiid cawl marka cadceeddu dhacayso iyo markay soo baxayso labadaas unbaa la dhaarin jiray halkaaba cid kula gali maysee gal baa la odhanaya tipic waa sida xeerka ciisuhu dhegaya ku jirto qofka marag galaya halkaaba loo xeeraa gal waa qabrigaagii cid kula gali maysa inta kitaab loo dhigo wallaahi iyo billaahi dhe lama yidhaa halkaa gal baa la yidhaa kolku halkaa gala cid ayaa la yidhahda waa xabaashaadiya ku dhaaro kolka qofka cabsi baa gasho maskaxaan wey waxaa loo dhaarinaya kolkaa qofku wuu cabsoodaa runtuu iska sheegaa waxyaabo badan oo caynkaasa ayaa kamid oo isaga mid yihiin oo xeerku yacni ay soomaalidu ay wada leedahay kanase uu waariyay oo odaydii iyo dadkiibaa sii ilaaliyay iyo qodobada uu ka samaysan yahay haddaba xeerkani goormuu bilowday oo bilow u ahayd waa dee waxyaabaha horreeya aan isweydiin karno qiyaastii taariikhdeennan geeska afrika sida ay sheegayso xilligii dowladdii axmed gurey ee adal ay jiraysay dowladdaaba dowladda islaamka ugu dambeysay ee ay gaaladu burburisay gaar ahaan xabashada iyo bortokiiska burburiyey xilligaa dowladdaasu ay jirtay dowlado yaryar oo islaama geeska afrika oo dhan ka dhisnaa qabaa'il badan oo soomaaliya ku noolaa kuwo imika nool oo jiro de qabaa'il ku jiraan iyo kuwo dib u samaysnay iyo kuwo baaba'ay ayaa jira dagaalka dowladda adal markay burburtay kadib waxaa dhacday fawdo sida imika dowladdii soomaaliya markay burburto oo kale meelo badan ay dowlad la-aan iyo isdil iyo isbood ay u dhacday deedna waxaa kaloo dhacay muxuu ahaa dowladdii bortokiisku xeebaha soomaalida ee madaafic ku garaaci jirtay xilligaas gasiiradda qodra la yidhaahdo ee bariga soomaalida ku taallu qabsaday maraakiibtiisaa dhulkaa maraya saylac barbara ilaa koonfur xeebaha o dhan buu garaaci jiray
deen xilligaa mar waxa dhacday in magaalooyinkiina laga qaxay oo safaradii ay istaageen dooyinkiina ay istaagaan deen sida maxay ay futuuxa habasha ku qoran deen waxa dhulka soo galay qoladan gaalaha la yiraahdo konfurta Itoobiya ka timid oo iyaguna ay teelo badan wateen oo markaa cawaan ah iyo cagta mariya dhulkii oo dhan sidaan oday ka wareenay ama taariikhda lagu hayo saylac ilaa berbera horta dhulka oo la yiraahdo tii dambe ayay qabaailkii soomaalida gurmadka ahaa oo la is-urursaday ayaa dib loo riixay oo la jabiyey kadib markii la jabiyey weeyaa wax xeerkaa loo fadhiistay siday odayadu sheegeen doctor cali muuse ciya ninka la yidhaahdo oo isaguna p h d diisi markuu qaadanayay sideetameeyadii xeerkan buu ku qaatay baaris badan kadib uu sameeyey buugaas oo la yidhaahdo le verdict de l'arbre oo ah gartii geedka ninkaa baaris badan uu sameeyey dabadeed wuxuu yacni ka soo baxday in xeerka la sameeyey oo loo fadhiistay xilliyadaas ay odaydu sheegeen qarnigii 16-aad dabayaaqadiisii ilaa qarnigii 17-aad bilowgiisii ayuu xeerkani bilaabmay oo loo fadhiistay haddaba xeerka maxaa loogu baahday waxay yidhaahdeen odaydu afar qodob ayaa xeer dhigashada keenay waxay yidhaahdeen damac dullimaad dil iyo boob markuu qofku wax damco horta damaca baa galo qofka markuu damacaasi galo ayuu duulaa markuu duulana waxbuu dilaa markuu wax dilana waxbuu dhacaa si taa looga badbaado oo dadku u kala helaan nafis oo ay dee nabad ugu noolaadaan ayaa xeerka keentay bay yidhaahdeen haddaba xeerku waa maxay maahmaaha badan baa kusoo arooray oo soomaalidu leedahay haddaan dee wada sheeganaydhaan ama wada sheegi karno oo kutusaya xeerku inuu yahay kii dadka qabanaya waxaa la yidhi xeer waa xakame baa la yidhi iyo yidhaahdeen oo waa kii dadka xakameynaya xeer lama dhaafo xeer uu kaa sarreeyaaye lagama sarreeyana way yidhaahdeen waxay kale yidhaahdeen xeerka ciise bay yidhaahdeen waa geed jeerina geedka jeerinka waa geed ballaadhan oo sidaas uu baxaa lagana boodi karo lagana hoos mari karo geedkaabuu lamid yahay bay yidhahdeen xeer soomaalida markaad aqal soomaaliga markaad u fiirsateed eegtid ayay ku masaleen xeerka qabaailka ciisuhu ka kooban yahay waxay waa 12 aqal baa loo qeybay 12 jilib marka 12 aqal baa la yidhaa aqal eegad aqal kolkay kuleeyihiin waa aqal soomaaligii baad arkaysaa xeerkiina waa maxay waxaa jira xadhigga weyn ee isku haya aqal soomaaliga ee sidaa u wada xidha xeer baa la yidhaahdaa udub dhexaad baa jiro udubka dhexduna uu xajiyaa waxay yidhaahdeen ciisuhu waa aqalkii xadhiggaasuna waa xeerkii lugaaskuna waa udub dhexaadkii sidaas u dhisan yahay bay yidhahdeen kolka xeerkii maadaama uu xakamo yahay oo dadkii qabanayo waxaa kusoo arooray ka oo kale maahmaaha kale oo badan waxay yidhaahdeen xeer waa hadh iyo gogol waana la harsadaa waana la gogladaa xeer waa dayr iyo dallad kolla waa dayro wuxuu kaa celinayaa wixii dhibaato kugu imanaya oo aqalad gelis oo kale kolla waa dallado roobkii cadceedaba uu kaa celiyaa bay yidhaahdeen halkaa markay garteen ayaa haddaba xeerka loo fadhiistay markii waxaasoo maahmaaha iyo baahida loo keenay ay isweydiiyeen baa xeerka loo fadhiistay xeerka waagaa la fadhiistay muddo 50 ugu yaraan ayuu socday oo kolba meel loo fadhiisanayo waa marka koowaade waxaa loo fadhiistay meesha la yidhaahdo awdal oo ah meel la yidhaahdo daabiyadda madow waxay u dhowdahay tokoshi meesha la yidhaah dixdaasay waxay fadhiyeen afar sannadoodba loo sannadood baa la fadhiyey waxaana fadhiistay odaydu u horrey ahaayeen 60 oday laba sano markay halkaa fadhiyeen bay haddana dhaqaaqeen waxaa kaloo la fadhiistay meesha la yidhaahdo dixda la yidhaah salal ama dooxa salal la yidhaah wuxuu ku yaalaa uu ka tirsan yahay gobollada soomaaliland mid ka mid ah gaar ahaan gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa salal waa dixda ceelgaal marta xaggaana waa la fadhiistay waxayna la fadhiyeen iyada ku dheeda laba sannadood
marka dabadeed waxa hadana la fariistay meel saddexaad oo la yiraahdo aan waxay u dhaxaysa Cabdul Qadir iyo maxay hada jiray meesha la yiraahdo eelka madow la yiraahdo Qadir iyo Ilyas nawa la yiraahdo xaqqa waxay fadhiyeen 6 sanadood oo ay xeerka dhigayeen ay wadeen meel afraad bi hadana fariisteen oo sidii odaydu wariyeen ay isku raacsanayeen odayada maartay soo tabiyay saddex sanadood ba halkaan la fadhiyo meel carar weyna la yiraahdo oo xuduudda Itoobiya raacsan ayaa iyadana la fadhiyay markii u dambeysay waxa xeerka lagu dhameystiray meel la yiraahdo City oo aan ah oo ay xarunta ka dhigteen markii dambe odayadu goobtaas ilaa imika way jirtaa magacaana way leedahay waxay u dhaxaysaa Jabuuti iyo Dirdhaba oo meel ay shacal la yiraahdo agteeda ayay ku taallaa halkii xeerka lagu dhameeyay ba heedo 12-kii bilood u dambeeyay ayaa lagu dhameystiray kolka waxaad isweydiinaysaa haddana xeerkaas ilaa imika waa ka soo jiray ee soo joogay qodobadaa loo dhigeena sidoodii ba yihiine si haddana loo ilaaliyay baad is leedahay wax la qorayna ma jiro laakiin maskaxda lagu wada hayaa wixii odhan oo waa la xifdisan yahay si qodobku u noqdo mid la xasuusnaado oo wax qabta oo yacni aan la ilaawin mahmah bay ka dhigeen way sugaanayeen waayo mahmahda lama iloobo gabaygana lama iloobo heestana lama iloobo sideedii baa loo wariyaa sheekada kale ayaa laga tagaa amba wax lagu daraa xeerka markii ay dhammeeyeen odayadu yaa waxay yidhaahdeen ciise waa wala ciis oo nina nin caara ma dheera macnihii waa isku xuquuq oo nin nan ka laa dheeraysan iyo nin ka fiican iyo nin ka xoolo badan yacni fiicni kaga fiicnaadaa xoolo ma jiro kolkaa ilaa imika waata la yidhaahdo ciise wala ciis nina nin caara ma dheera waxay kale yidhaahdeen jicsinka iyo jidinkuba hay naga dhexeeyo jicsin iyo jidin hay naga dhexeeyo jicsin waa kolka qofku ceyloobay wax la siiyaa iyo waa laismarti geliyaa kolka la marti geliyo qofka martidana lacag lagama qaado xoona lama weydiiye way ka dhaxaysaa haddaad nin ciise qadisid xeerkii baa ku qabanaya qodobkaasaa lagu adeegsanaya waxay yidhaahdeen oy qodobka dhulka ay ka dhigeen ciise ceel iyo caws ma kala lah ayay yidhaahdeen dhulka inuu wada leeyahay oo wada daaqi karo oo la kala xigin ayuu sheegayaa qodobkan oo ceel iyo caws waxa keliya lagu noolaa laysku dilaya ama laysku qabanaya wuxuu ahaa ceel iyo caws xooluhu waxay u baahan yihiin caws waxayna u baahan yihiin dhul ay daaqaan iyo ceel ay biyo ka cabaan ceel iyo cawsna ma kala labaleen laakiin ceelka waxa usoo horeeyo ninkii usoo horeeyey unbaa horta ka cabay ninkii qotay hadduu qoto wuxuu ka galayna wuu u horeyn laakiin cidna uma diidi karo taana waa sidaas bay yidhaahdeen waxay kale yidhaahdeen ciise boqol ama buulo maahee biili ma leh day isdilaan laba nin ama laba qolo dee laba nin hadday isdilaan boqolka unbaa la kala qaadanaya ee wax maaragtay ama wax loo geystay la cawaro waxaa laga qaadayaa magti buulo iyo biili iyo muxuu ahaa iyo boqol hadduu dhintano ninku dhintana boqolkii baa la bixin haddii la cawarana waxaa la bixin muxuu ahaa wixii gaadhay nabar ciise boqol ama buulo maahe biili ma leh biilida waxa weeyaan waa caano aanaduna waa waxa ay soomaalidu isku dishay oo wax si aanadu meesha uga baxdo ayaa qodobkaana loo keenay waxaa kaloo jirta oo la yidhi ciise marti maahe magan malabeya kolkaa dadba si kale ayaa loo fahmaa laakiin bal haddaan isla eegno siday iyagu ugu talagaleen ay qodobka u yidhaahdeen ciise marti maahe magan male waa dhexdiisa ka hadlayaan reer magan u ah ma jiro reerka sabaalka uu isku taagan yahay xor buu yahay martida unbaa ka dhexaysa laakiin reer la yidhaah uu yar yahay iyo muxuu ahaa waa dad laga badan yahay oo waan ka sarreeyaa ma jirto reer walba halkiisuu taagan yahay taas oo miran ayaa maxay ahayday ayay ku qodobeeyeen si aan loo iloobin oo qodobadu ay u noqdaan wax dhisan oo la xasuusan karo waxaa ka muuqday meesha in xeer lagu heshiiyey oo yacni wax la maamulayo oo yacni mid la yahay kolkaa
reer weeyaan de 12 qalbaan markii hore 6 qalb yihiin markaa damana waa 12 de kulka la shirayo sidee de loo shiraa maxaa de maxay heshiisku yihiin de sida kuraasada baarlamaanka umba qoloyinka ay qaybsadaano sidee u qaybsadeen waagi umba ilaa imka u qaybsadaan waxa jirta afar iyo afartan la yiraahdo gandi afar iyo afartanka ganduhu arrin dhabara oo ciisaha marka laga hadlayo iyo lixda aqal ee ciise laga soo ururiya oo arrinta weyn ee dhabarka ayaa laga hadlaa kolka horeba ciisaha waxay u qaybiyeen inay dhalasho ahaan tahay iyo inay ku qaybiyeen yacni waxyaaba cilmi baaris u baah waa lix aqal kolka hore lixdaa min labay noqdaan oo waa 12 aqal bay noqdaan 12 aqal soo ma 12 galin 12 gobolla way u qaybiyeen dhulka ciisaha oo waxay yidhaahdeen 12 ka gobol ha loo maamulo dadka 12 governor baa la yidhaahdaa xukuma gobolada soomaa 12 ulhayeen waa loo sameeyey ulhaya la yidhaahdaa ninka ilaaliya ee gobolka madaxda ka sanadkiina mar bay city in la isugu yimaado la isku warramo wixii dhacay oo dhan ayay ka dhigeen dayb afar iyo afartanka isoo dhan buu ka koobayn say u qaybsadeen lixdii aqal bay u qaybiyeen ciisuhu kolka wuxuu qaybsamaa waa ceeleeye hole howlaqaade waa wardiiq horoone iyo urweyne afar iyo afartanka haddaad u qaybiso mid iyo toddobay qaadanayaan labaa soo dhacaysa labadaas waxaa loogu talagalay ceeleeye oo curadkiiya curadnimadu xabad ku helo siyaadu ka yahay kuwa kale wardiiqna boqornimadii buu leeyaho hal siyaada buu leeyaho sideed buu leeyahay afar iyo afartan kisaabay ku qaybsadeen maanta haddii la yidhaahdo afar iyo afartan gandaa soo ururiya intaan baa la soo ururinaya waxyaab leh ee halkaa ku jirta waxa jira mata ceeleeye marka la yidhaha ceeleeye waa curadka ciisaho curadka way badan yihiin ceeleeyuhu waxay u qaybsamaan qudhood muuse iyo mamaasa muuse iyo mamaasanka mamaasanka halkaa dhig muuse afar noqday afartaa muuse sacad muuse yoonis muuse bidda muuse iyo mahura muuse sacad iyo yoonis ilaahay baa badiye way badan yihiin bidda iyo mahurana way yaryihiin haddana si isleeg iyo usoo fadhiistaan marka gandaha la imanayo bidda iyo mahure hadduu midi maqan yahay xeerkaas wuxuu noqonayaa shirkaasu shiraan soconay arbaahu ka joogaayo iyo doon ayaa loodhano hadduu maxay ahayd arrinkaasu gaarisa ka dhacayo oo ninkaas hawaas joogo oo reerkaas hawaas joogo nin ka ugu dhowey waa in la doono oo la keena warana ceelay ii dhow yahay anaa muuse iika iwa shirka ma jirto baahu ka joogaa shirka waa sharci daru noqonaya saas weeyaan waxay u dhiseen ay heshiis ku yihiin ilaa imanka gandihii u dambeeyey imka ganda ugaas la yidhi ee ugaas ka soo qabanayay sidaas ay ahaayeen waan u joogno sidaa baan u tirinay 12 ka galanna way u qaybiyeen 12 duxood bay dhulka u qaybiyeen 12 geed oo lagu shiro oo garta lagu qaado waaweynna way u qaybiyeen dhulka afarta 12aad bay yidhaahdeen oo xeerkay ku jirtaa iyaduna waxaasoo dhan markaad eegtid waa dadku si u kala baxo mar waxaad odhanaysaa de dowlad bayba ahayeen oo dowlad bay dhiseen oo waxaan qodobadan ku jira iyo sangarta loo qaadayo iyo waxaan oo dhan markaad dhex gashay aad u fiirsato waxay markaa alifeen oy sameeyeen ma waa wax ka dheer sababtu uga dheer yahayna waxa weeye garta sida loo qaado keliya markaad aragto ee laba nin loogu garnaqayo garta maxkamadaha ka socota xitaa maxkamadda ingiriiska maanta haddaa tagto sa garta loo qaado unbay u qaadaan waxaad arkaysaa inay dowlado jabay kasoo hadheen oo dowladihii islaamka geeska afrika qabaa'ilkii markaa jiray xeerar ay lahaayeen ama dowladihii qaar ay ku dhaqmayeen baa jirtay xaggaa bay kasoo guuriyeen ay kasoo qaateen yacnii nin isna wax baadho oo ibraahim la yidhaahdo oo imika jabuuti jooga oo dadkii carabida wax ku bartay ah taariikhdeenu inta badan dowladda islaamkii xilliga marka laga warramayeen carabi bay ku qoran yihiin harar baa laga helaa masar baa laga helaa wax baadhi soo baadho unbay u baahan yihiin dowladdii ifaat la odhan jiray ee ta horreysay dowladdii adal ayuu ninkaas wuxuu soo helay ninkii la odhan jiray qoraaga ahaa ee carabka ahaa ee la odhan jiray almakhrisi qoraallo uu sameeyey dowladdii ifaatku ka qoray waxa ku qoran
ولكن هناك الكثير من الناس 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 هناك الكثير من رجل لطليا يلا شقياي وابقول بيت حقا لو ذي الحير كمركا وحي سوقات يعني كردجان بقرك يا بقولك سنة كي مركا لا شري يا ست اللي سوق إيمانية يلا بيو تبونك قبل اللي لقي مادو بقرك يا بقولك يا الرمها وين سنة كلا فاقدة يبا بقرك يا بقولك يا فاقدة يعني قرار الله العين كاس واحد كارك ساعة إن هالك على جسوا جوري ويعني وحي حل جاجري أي أضيع السوريين أي حرك إنه قدر جان، وايو أدير البادي، أنت السعودي هل كان فلسطين؟ إنه حر سميان، أو حادك ضد كعقون تلو يقرن يان، يضد كماركتي دستور هذا دقيق قرع، والسك قرن يان، مركا وحل كاك سوجي ذا، أيو أها، and وحك الله أركي ساعة حل جا دولدي أحمد جوري أي شرتي، قبائل كصومال ذا، بوقف فتوح الحبشة قاربة كقرع، إمك قبائل تجرة. قاربا بايو لوين وي كوجرا سدا حرلد او كلا قارن ميشا بو كوجرينا وي كوجران سدا عيسى اي ساق اي قد بوسيو كوما جران خيلغاس مغار لا كوجرو مغار لهو ساق و خو قيبتما وحا و و و حويا و حبر حبوشيدي حبر مغاد حبوش صراحه لان حبوش بك سوجيدي مغار لنا قبيل مغار لا يرا بجري وأنا أقول لك أن أنا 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 كماركيس مركا waxa la leedahay maxarladii ba talo maxal maxarladii ba baaday ba iyey ku wareen noqdeen oo xarladii bay ka soo hadeen ba talo adu kullay xeerkaas wuxuu ka yimiday dowladaha hore iyo qabaailka hore ee Soomaalida ay jiray ee waxay alifeen markaas sameeyeen ma waxay soo oranayeen xeerku waa sidaba joogo inuu goor kasta wax lagu daro way sheegayeen intii ay dhigeen barigaas ee konton kaasan ay soo sheegnay ma aha waxa kale xilli kasta dhibaatooyinka timaadaba waqtigeeda iyo wax lagu qaata garta sidii u gooyaan iyo waxay ku gooyaan waxay kab ka dhigaan ayaa haddana lagu dareeyo oo kolka la isweydiinayo tii waaga maxaa lagu xalliyay sida iyo sidaaba lagu xalliyay kabtaaba lagu gooyay kolka qodobada aan soo dhaafay kabna waa la yiraahdaa qodob iyo kab lix kabood ayuu gabigiisaba ay xeerkan u qaybiyeen marka hore dhaqaaqeen marka inu xeerku deed xeer dawladda ay deed isku maamulayeen oo soo jiray oo yaani la soo dhaleeyay inuu yahay yaan de halka ayaan ka arkayna waxa kale oo jirta gart marka ay qaadayaan iyadana ayay bal xogaa wax ka sheegayna ay u fariistaan sidee dadku dhan raali u qofku u noqdo nin baa wax nin u geystay xoolaha ku sheegto ama dhiiga ku sheegto ولكن هناك هبل ان يكون هناك افضل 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 يعني بلسي وفير سنين بان سلايا جينا وحيدان ان فريسانو ان فريسانا كارت هورت ان مقالو ان دجيسانو ان مقالو ويا هورت ان اغنو ان دجيسانو ان سويدينو دبدنا ان كفير سنو دبدنا ان جودونو دبدنا ان جوينو انت مرحبا يا مريس قرت كل قلقة هذه محكمته
intaasun bay soo maraa inta lagu dhageysto un deed lama oranayo gartii buu helay amba waa lagaa helay waa loo fiirsan marag baa la dooni marag iyo markhaata la qaadi iyaduna halka kale ku jirtaa garta markay qaadayaan iyo siday u qaadayaan waxa ka mid ah waxay yidhaahdeen نن أوفرا نن أوفا سحا نن أوفرا نن أوفا لنقيا نن أوغويا نن أوغدوميا نن أوغوضا نن أوغوضا أرنتا وحا قالي الله إيا النبي نيقان وحوكو قالي سريع عدلعان دقاقبا دقيسن إن دقاقبا إيجي مرقي يمرخاتا لقادي مرقي إيمان با لقادي تاكيا تاكن حصليا حصلين قدبيا قدبين درريا دررين مارودية مارودين دميا دمين ما إحدى إلالين كدك دك يدي بدعبك إلالين نن حناي ينن أقون حم بالك ساري بين على ينن بوس قاتها لك ساري سبب كجرت إيه سبب كجرت على باري وحي إيرك كجر الله لوغاري وحي إفك جوجر قضايا كتلين إربد حارد دير بالك باري انت اوردن مركي مرتو يا دي وخل الحكومه يا بي كليه هذا بلاك سي يا ما انت سد عن هايدي يا ان نينكو مركو نين دمعو او ديلو نين با نين ديلي انا وا بني ادم بين هو قف قف وا سبب وي دعدا غوركس نينكا سو مركو نينكا ديلو او ماغي غردر كو ديلي غردر عاد بو كو ديلي kolka waxa uu ku horo weeyay 300 maahay 100 iyo 100 ama 100 maahay biil male marka ninka ma la dilay ninka wax dilay qoladiisi waa qasab kuwi u dhawaa xigtadiisa inay socdaan ay u tagaan reerkii kale ee xigtada u aha ninka la dilay iyagoo bariyo tamaya waxay ka haysanayaan marag ahaan iyaga oo nima tagayaan laba kalo qolo qolo kalo ciisaha u dhaxays iyo kaxaynaya kolkay u tagaan iyo bariyo tamaya ar walaalkay buu ar gacan gar daran baa iga dishay ballana kuma dilin biili kuma dilin ar gacan garab ku taal baa iga dishay ar tolkay waxaan sidaa boqol waxaan sidaa muxuu ahaa aaskii iga qaada buu oranaya iyo bariyo tamaya marka kuwi kale waxay aqoonsanayaan in ninka aan tashi lagu dilin ee ninkaasu ninka uu iska maan kuwii la socday oranaya maragga ha oranaya ka qaada kolka laga qaado aaskii ayaa haddii toos soo noqonaya lacagta ama muxuu ahaa aan xoolaha aaska ee la bixiyay waxay ka dhigan tahay ninkaa la dilay magtiisii muran kuma jiro muran ma leh wayna dultaa la weeyaan haddeed waxaa la galayaa si ninkaa boqolkiisa loo bixin lahaa boqolkiiba la soo ururin waa la bixin sidaa baana lagu bixin qolada kalena haddeed biili ma jirto sidee baa lagu kala tahay laba qolana way isqaban kartaa labada qolana dee qabaailkii kale unbaa soo dhex galo intay marya qaataan kale joojiya deedna garta unbaa loo fadhiistaa oo la qaada mashaakil badan uu soo maraa dadka laakiin odayo unbaa dee ka talinaya oo xalinaya laba qabiil oo ciisaa ciisu way islayn jireen laakiin waa la kala gaadhay waa la isku cadhoodaa waxbaa la isku dilaa kolkol baa la iska maagaa dadka way dhacday dee se soomaalida kale unbay la mid yihiin dadku waa dad soomaalida unbay la mid yihiin soomaalida waa adiga arkay dee way iska shida badanta beri baa waxaa dhacday oday la yidhaa inaa maxay taame la yidhaahda oo odaydii talinayay ah ayaa gar yimid oo fadhiistay odaygaas wuxuu ahaa raggii xeerka iyo garta aada u yaqaanay buu ahaa nin qoladiisa iyo nin kale ayaa ishayay waa la isku yimid oo waa la fadhiistay kuwii maxay ahayday qoladiisii maahayna kuwii kale nin ka mid ah ayaa yidhi cali roobla taama hadduu yimidayba waxayagii waa baaba cid luu noo diray iminka iyo yidho sheedaan baa sii qaado odaygii buu diray odaygii buu rasaas intuu la garbijisaday oofta u gashay waa odayada qaaliga ah ay talinaya yani wax weyn baa dhacay marka odaygii cali roobla taame
انتو نكي سوق قبصدي ايو هوسته سوق قشد انتو ندمن نكي ولا سوق قبت ايو قبطو هلكن قشد مركاس ويلي نينان بريو او ان بريس حالته حال ايو دنبس نينان بخيانا ما انت ايو دنبس ارغو بخيا ونكي دلي وخه ليه بخيا ايغد سوو تلن ايو دغاس سيدي با لوغو بخيا ونكي لما دلي واي كوي كلي عارسنا با لين مدح كثير لا سغن دلي هاي او قريست أرني نمبر يحلى يقول تنبس نينام بحيرنا ما أنت يقول تنبس يقول بحير تلقي وقولي إني رد بيدنا نقولين تبغى أرسابك ودر دار ما بحير ليه لو سيني كي بلقو بحير تقال كم مش هقول كي بلقو كدعي وحقول دين تي سقالين سقال قف ونن ودني يرى يا كده بات أنتي كله هري راه سو قادو ولا كله جوجي ولا تري سقال كين المكتودي ولا بحير قالوا يو بنايان تضبع يا كلمات قالنا الله قال ذي يو بناي إسهال به وحيابه اللي جوه الشيء وحكم ده يعني واحد دعاء مرك اللي جاي وحول به سدوا جوه نكتب بيكون مع ده وحال اللي جوه الشيء إن لبحيه سجال حبلاد سماله حتى لو جذب رب واحد رقم كي حيرك سماله كشر حبله بالك هل جورس سجال حبلاد بالك يل هوي إذا لسنا تكاس جوجي دايب اللي هوي جوجا جوجي سينا سجال ويل بسجال كابل هو دلهم بالذات إلى علبيس. سدابا أرنت هاس كورك أي كحل ما تي أي كورن ما تي. فكر كأنا مركها يعني قبلها لك لو قادنا إيه لك الجورسينا الله من حرسه وقعد حسن بارها بيؤذيه ذي لهدي. كورك حيركو وامت سداس. ورد سان أذيه ذي دعاء ذهنا أي سدأ وقعد ترينجري. وحن وحيركت تعبان السجنا. وايو هذا دمين أنا مرد دمين كرنا وابد بو كنا وأي روح حكوا قرن مركز ديكتيدي بدن كيسي ولي ومقيه هودي حول إيو صورين بدن بو بهاي عيسى ها أنك شكل نحير كا النوردي وقاس كليه إلي سمال دون واحد وذا مقشيب برجي دوير لبكون يتوان كي وقاس كي لبخري وقاس مصطفى نقض سديدي يتوان باكو الرئيس سيدي يو تبانكي كهري سجا وقاس حسن أردن تي دوري سيدي تنكي إيه سجا واحد دوري سجاش واحد ضو واحد أودي حيس دوري تبان سنة ضاد دوري تبان سما أي أودي حيس دوري تبان كاس سنة ضاد واحد نسلهين أرملها حير كي وأودي ما ضاد بسيب وقاس كلو قبني وضي يدي لهيل ما يبان سلهين لكن مركي لسوي من دماشي وارف بقول يا فر يا فرتن أضي بيمت يا فر يا فرتن جندي يا بقول بقول يا فر يا فرتن كا جيسو البكيمات سومال لام بكيماتين شبوتي كيماتين يتوبي أنت يبى مشي وفريزت تضرب بلاد بفرين وقاس كل خلا بخر يو أم بلاد دان يو ويران أفر بلاد يتبان معلومات بلا فريا سوقاس كله المركب واقن لما يلا هذي أرتوي دعية دعوية وضعنا صلاة كثيرة كذا ما عادي بدنكم ويديس قل بدنكم ويديس نين تاب بدنكم ويديس إلهي أحي إنكار بكفي وبنكم ويديس دعاء بدن عين كاس يأخرنا أفر تاب لود يطبعن كذب أيها عبد الله رادين أيها كل كورنا وابلسي إلى لي أو إلى للوجرة كون واحد كقاطعتي يعني هل كي فديان تضرب بلود يا مالمو أنت أنا وحبا لغا فرساني ولغا فكري ولغاية لنعكس لغاية وحان وقو تغني حير كي كب اغاس للاها كبتي كب اغاس او سيدي دي اردان او مالن با يعني او هاوش اللغا لغاية ايا قود بدي دي ايا لسو بحي اوغو دنباين وحان لسو قبتي اغاس كاس اغاس كي كهر ري اغاس حسن تضبا aya tartan galay lix kala la gashay isaga markay qaateen laakiin kani waxa tartanka soo galo yani ilaaleeye ambalisiri wad ka soo saartin afar saddex baa laga soo saaray saddexdi isaga halka la qaatay aan ugaasku de xeerbuusna leey lagu qabto qolo kaliya un baa ugaaska noqota baa wardiiq oo arrihasa oo wulba jilb si hoosa قال داس مالتي إلهي ونوجو جيو
markii la soo eegay habeenkii dirdhab isagoo gurigoodii jooga aan tagnay waxay ka soo direen waaruf 24 oday 24kii baa dirdhaba yimid guri bay fadhiisteen oday sacad muusa 12 baa socoto aqalkii baa la soo eegay waan la soconaa bal hadda gurigii markaan galnay ayaa waxaan ugu soo baxay waxa joogay markaa ugaaska musafe iyo walaalihii iyo hooyadii aabihii markaa shaqo ku maqnaa oday awow u ah ayaa jooga marka oo u ah oo aabihii adeer u ah gogoshii aan sidaa u fadhiisanay ayuu odayga halkaa isa soo taagay inuu dirayo odayga yaa la mooday markuu hadlaya maxaad doonaysay cisho maxaad doonaysay buu yidhi markaasaa lagu yihi boqorkii baan doonanaa boqorkii intuu socday gudaha galay yuu soo kaxeeyay asoo halkaa soo joojiyay markaasuu yidhi halkaa kolkuu joojiyay bay eegeen 12kii oday wax kale may sameyn saan bay u eegayaan odaygii kolkaa madaxda u ahaa oo xaaji muuse la yidhaa ayaa yidhi war ciisow ninkaa wax iyana ma ku arkaysiin intaa unbuu weydiiyey may unbay yidhaahdeen deedna way socdeen haddii halkaabay go-aankii ay ka qaateen laakiin kabtaa ugaas waxaa cajiibka ahaa yacni waxyaabaha way badan tahay way dheerayd sheekadu waxa ugu cajiibsanaa waxay ahayd maalintaa subaxnimadeedii ayaa la qaaday waaruf baa la geeyey sidii telefishinada laga arkay waa lagu duceeyey 6 bilood tolkii marka laga soo qaado tolkii kuma noqdo khalaas haddeed waa ciise boqor yahay cid kale ma waa boqor qolo ma laha isagu dadku u dhexeeya ugaasku waa aabo ugaasku waa geel hadhweyn ugaasku waa lafdhabar ugaasku caynkaasa yidhaahday ay ku sheegaan inuu yahay deedna 7 kolkuu halkaa fadhiya baa loo geeyey reerkoodii lagu celiyo la yidhi ihay 6 bilood dabadeed baan kuu soo noqonay 6 bilood intuu ku jiray kolkuu dhammaystay ayaa maalmaha ka mid ah waxa la yidhaahdo caano iyo cadiin ayaa jira oo ugaaska la mariyo waa la kaxeeyey maalintaa waan la soconay reer baan u hoyanay meel nirgaalo la yidhaah waxay sameynayaan nooma sheegayaan anaga laakiin intaa waan dhegeysanaynaa waxay sameynayaan oday reerka ugu daaweynaa ayaa soo fadhiistay waa reer ciise oo la yaqaano reerkaasu wuxuu soo qaaday caano gorof intay horta markii horena soo dhaweeyeen ishaaci dabadii kolkii salaadii la tukaday buu gorof caanaha yuu soo qaaday oday ugaaskii buu la hor yimid wuxuu yidhi boqorow caanaha waxaan ka soo lisnay laxda magaceeda la yidhaah dharo laxdaa dhara la yidhaah tafiirteedu waxay ka soo jeedaa xoolihii aan ka dhaxalnay aabaheen sheekh ciise 18kii ugaasay kaa horreeyeena waan u soo lisnay ee adiguna naga gudoon ooho kolkaa buu ugaaskii qaaday 3 goob buu tukaday bismillahi raxmaan raxiim buu ka baday uu dhigay waa laxdii waan ka tagnay reer kalaan tagnay sidii si leeg ayuu odaygii reerka u weynaay caana soo qaaday cishihii dabadii amba shaacigii dabadii wuxuu yidhi boqorow caanaha waxaa ka soo lisnay sicii leefa waa sax ka soo jeeda tafiirtii aabaheen sheekh ciise aan ka dhaxalnay xoolaha 18kii ugaasay kaa horreeyeena waan u lisnay adiguna waan kuu soo lisnay naga gudo way u dhiibeen 3 goor buu ka baday waxaa kaloon tagnay reer kale sidii si leeg ayuu odaygii reerka u weynay shaacigii dabadii soo qaaday garof caana waan wada fadhinaa wuu keenay wuxuu yidhi boqorow caanaha waxaan ka soo lisnay hashii goda oo tafiirteedu kasoo jeedo xoolihii aan ka dhaxalnay sheekh ciise 18kii ugaas waan usoo lisnay adna waan kuu soo lisnay naga gudoon wuu qaaday bismillahi raxmaan raxiim 3 goor buu ka baday aniga markaasa igu horreysay tafiirtii xoolaha dadkiisii inay jiraan waan ognahay laakiin xoolihii sheekh ciise inay jiraan markaaba loogu hadlay waa waxyaabaha aada cajiibka u ah ya yacni taana bal hadda inta aan kusoo koobo yaan kusii dheeraane haddaba xeerkaasu ma lagu dhaqmaa weyaan imika isweydiinaynaa jawaabtu waxa weyaan haa waa lagu dhaqmaa inkastoo dowlada soo biireen oo dhulka ciise u dega dowlada ka jiraan dowlad Soomaaliland ka jirta ay la yidhaah ka jirto oo dowlad la yidhaahdo Jabuuti ay ka jirto
ودولد إثيوبيا اللي رايحة جرتوا هذانا والله قدر قمها and دولده ودولد أفريقيا إنه فهميه هذان كل كان وحلسكو قبته اللي رأنا جسوه شيننا ويا ران حتى قال كي فرنسيس كها ويلجري هذا سوه شين ودين تضرب عشته سوه عليا أردا أنا قال يود محكمة ده اللي ينجيم بالورني إما كان واسدي قن وأنا لقوا دقمة قد كنا وآمسين وحويان قف كسرير لو جوليسيا إنه حركة إلى إجا تبوك ورانا يا سوى حسمي عيا كركة ترى ذو أذكر درن تير الحكومة يوران دخالي سواق بمجالو تجايله عم مي بدي نكاس نك قرد دراني أو حسمي وحلاقة دانية سوء لسانية حركة استجوا حلاقة ما دانية رير بكرش نكاس حتى نكوالن نبو نوالني نل نلوكسر كي بكواش بالله سوما كيف يوم أنا وصلاسه نكاس استجوا حلاقة ما دانية تلكي أم بالصور دارين يا ولله هي نكي هبلها نكاسو نقد دخ الكه كدادي الكيس كبحية هذا غدا دينا يقول صعد يسوي ده مرة كان ويندي هذو ما هذو سعيد دفروا إلى أنا وحكم ما دفن مرة كان ويندي مرة قام بكرة سارية نكا وحب لما ويديني هذو واحد لنا مرة قام مرة قام مهم أو ذكر كلا سارية هذه مرة قلوا وياه قام بواحد قديم قام بسعونين هذا واحد عن سويدين سار له هاي قال كون نندي له بقول كلا بحى لأن ده واحد جرا شر السماء يسمى جرو ما أنت تو واحد جرو يوسانة كذا من واحد جلي تكلم له حبود جلي ده ما بقول ما لبحين رأيت ده سمع عروبيا سيد ده واحد ليان واحد واحد ليان نين كاد دل كي سكر كوبات ولا قلويا ولا قلوين جري ولا يد إلا أي مكان ولا قلويا ولا تكتلا قلوا ده حبا ولا تلا ولا بدك حبا لجود لي وردك حاسة حبا المجورته نقول جري أنت عن تاريخ ذا عن مغلي لبا يجرت أول يقانا ماشي لودلي يقول هذا هاي نسي لودلي أنت عن أول أنا لهن أوج هنا لبا يجت سال لوق قلوي نم بارشور ليرا يعني نم بلدون لودنش لبا داني لودل لا يو لو تاج واي ده كوجي بقفتي ولا قلوي ويدلي إلا وحن بودلي قارك سيه إمي كان نيك مقالة جوا يعني كاس الدولة هم بلودي بقى نجح حدا ليرا ولا سك حدا لما تدلوا مقالين كود الدولة ذو واحد اللي يروح عموقة لكن نجح على أي حد بعد ورني الدولة ديو والله قول حري هدول ده ودم قارك سد ده بولا إيه ما حد اللي قبل حواري ما كتير سابع سكان اللي سكح حرا أو يعني واساس كل كا وح حرك أوسع له ما هنن هبل أو حير ديدي كرا وقلا قلا ده سنة مديدي دي كرتو مثلا نبان إلك كده دي فورس كي باقفتي دولة دا لو ديبي والله دولة دو نكي وحلو قدفت هم باورقات سوى قوسان يا دختر كيو سوى عبديسان يا نبركاس انو قد عاي يا مركيانا نيا نكا دولة دو حرق بيو دكتو حير بيو يا الله والله حريا نكا واحد ليه اللي حيدي تولكي هم باسعونا يا وحيو تغيانون كي واحد ليه تولكي حير كني من كل رقم يناير إنك يسيد دام بورني حد يديدان ويقال هذا سديدان إلى هذا مي نكاس مي وين ديدي حير كعيسو ديدي كده كنت لبق قلوا كلو عيسى أي أطلع يان أي ويانه أورانه يان رج ره بلها يسول على عيا تركي هبلي هبلي هبل رج ره هبلي جيل بكاي يسول على عيا قالوا تجوا حلا يسول على رع أنا سول على عيا حاود ديدين وين عدي يوم حاود ديدين هذه خلوة عيسى كبح بين قنيع الرقاص ما ندي دي كران أو جور كسي دولة دي بالله تجا ولا سوه شيء ولا كسوق هذا بس واحد كليه دولة دو أرانا إذا تضرب عشر دحيح تكسر عليها ده كل شيء وإذا ده إنه ولا كل شيء الكه مقبلي هند الكه هنا مقتل الكه أم بي أم بالو كل قادني ولا بحنايا واحد كلو حيركو كجد ويا حرشة حرشي سومالو كل دقم يسي wax walba wuxuu leeyahay mag oo wax xisaab iska socota tusaalan soo qaadaya iyadana midalan gacantaas ayaa nin laga gooy oo gacan beelay ninki gacanta xukunkeedu midigtu waxa weeyaan
شان يطبعن حالات حبين تاسر هذي قوض واشان حالات إلا هالك هذي قوضان واطبعن إلا هالك هذي قوضان واشان يطبعن حالات بيدحنا والله مد لكن بيدحنا هل بيدارت هو اللي هي طبعن حالات أو بيدح محي وقرد كان وإيه السببية أنا وحي لهذين ميدكتو وران كي كنت قالنا تابو حبيد دشاء مق بقول يبول لهم بيسوه إيسا لكن بلحظه نفط هذه بيدافع إيسا ووران كي كوص عليه لقي كوص عليه كاشان قول لك إيسا ساسي هالو ليرتو واللحية طبعا هلا الكو هنا ساو كلا إذو يالو حسابي أيقونا وحي ليهين قيمة إيش هاتي قفك اللي قريدنا واشان يطبعا هلا وحوال بساس أيو أوليه قيميس لوكتن واساو كلاونا واشان يطبعا هلا حدو اي ودا قود حبن حبن حدو قود انا حبن تاون باشان على لوح حسابي هذا هو حويين قعنت هاميدك تمرك انك واخ لو دفت اي اما اي جبته وا دويسي عليك دولتا لا نكاس مركو سو بوكسدو ايا دو كينسا غوديدي وانا سو غاغابينيا واخ ليده نكي و سو بوكسي اي ريبا تولكيو ريبا داس واخ ويان حكمكي او دنبين لو ان لو ان لو حكومه كل كابا لورنا يا والله ميس قانتي والله ميس يا سير الله ميس يا دنك سال لقيا قيا كرو تاج هو سو تاج سدارد لقى حاقات كتور لقى أوفق لقى كلا أوفق هل كاسك قرنا يا قانت عزيني بكسوتي وحبق من كل كا ويه أو قرتم بكل كا حكومة يا هدي الحكومة وياي نكا أو إيجار ريا بدل لقى ريا بوياي أما يسوع ودم وياي إيجار ريا ووت كي إلهي ويماد بقول كي أضو من بانك أسارة ليا رير كي سارة كل كأنت ولا كقول دمن أيار لسك بحياة أو لسك ريبا مركب واحد جعلان لها إن عن أنت عن قصة كوبا أو ما رك تبل هذا وحيد سؤاله يوحي كلنا عينو سويدينه وأيو أنتي كله يعني نسوي سقيبه كله فنكي هسا